xildhibaan cabdinaasir aadan cusmaan oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta magaalada dhuusamareeb kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug. munaasabadda uu xildhibaan cabdinaasir ku shaacinayay inuu yahay xildhibaan u taagan jagada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay musharax madaxweyne cabdiraxmaan tuuryare, xildhibaanna ka tirsan baarlamaanka galmudug odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhallinyarada galmudug. Ugu horeyn, mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey in xildhibaan cabdinaasir aadan cismaan uu isu soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug maadaama uu yahay aqoonyahan dhallinyaro ah oo wax badan ka qaban kara khilaafaadka soo rogaadiyey baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. mudane cabdinaasir aadan cismaan inuu yahay musharaxa maamul goboleedka baarlamaanka maamul goboleedka galmudug inaanu soo bandhignaa ayay ku saabsan tahay xafladdan. waxaan leenahay dadka soomaaliyeed oo galmudug degan oo dowladda galmudug inay dhistaan u soo diyaar garoobay, waxaynu u soo xulnay guddoomiye baarlamaan oo aan sokada laga soo qaban oo aqoonyahana oo wax badan soo shaqeeyey oo mutacallima oo dhan kastaba ka dhisan ayaanu u soo bandhignay inay u doortaan musharax guddoomiyaha baarlamaanka galmudug. jeneraal cabdiraxmaan tuuryare oo ah musharax u taagan jagada madaxweynaha galmudug ayaa dhinaciisa ku tilmaamay xildhibaan cabdinaasir inuu yahay shaqhsi awood u leh hogaaminta baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. waxaan aaminsanaa marka cabdinaasir waxa guddoomiyenimada ka xiga waa waqtiga, waqtiga ka dhimo waayo. akhyaarta kale ayagana hamiga leh waa soo dhaweynaynaa, laakiin gogashooda ayaa laga hadli doonaa ayagana. laakiin maanta caawa hashaani waxay u qalan tahay cabdinaasir. cabdinaasir guulaysa baan ku leenahay. xildhibaan cabdinaasir aadan cismaan musharax guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay xafladda ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikh nololeedkiisa. munaasabadda maanta waxay ku saabsan tahay inaan shaaciyo musharaxnimadayda, aan u tartamayo xilka guddoonka baarlamaanka galmudug baarlamaanka labaad 2020 ilaa 2024 xitaaramkiisa ama muddo xileedkiisa uu yahay, anigoo ah murashax xildhibaan cabdinaasir aadan cismaan. maanta ay tahay taariikhdu 14-kii bisha 1-aad 2020. waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago oo ku saabsan heerkan maanta la joogo, qaabkii lagu soo gaaray, iyo cabdinaasir waa kuma. waxaa laga yaabaa in meelaha qaar la leeyahay ama dadka qaar ay sheegayaan ama aad maqasheen cabdinaasir xisbi baa wato iyo cabdinaasir waa xisbi hebel. waxaan rabaa inaan marka hore u caddeeyo bulshada reer galmudug oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, akhyaarta, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood in musharax cabdinaasir aadan cismaan uu yahay musharax madax bannaan, xisbi ka tirsanayn, ku doonaya guddoonka baarlamaanka galmudug inuu u tartamo isagoo galguduud bari ama galmudug bari u taagan. aan ahayn xisbi, aan ahayn urur madax bannaan. intaas kadib waxaad ogtihiin xil markii la soo doonto marxalado badanaa la maraa. marxaladii aan soo maray haddaan wax yar ka taabto, maalinta aan meeshaan imaaday yaa waxaa bilowday waxa la yidhaha dagaal dad gooniya laga urinayo musharaxnimadeyda, la diidan yahay musharaxnimadeyda, la diidan yahay inaan xildhibaan noqdo,
قصد كله دي داين ويهي مشرح اللي مشرح قدومي بارلوانا وضنا هدانا هي دولة فدرالكة بعد ما قل مدو اي تاي ديغان داد كيسو اي اي زكتا شنكران وحا قاد علاس او نغطة ان لو قنعو قف ان اهين قف كدولة دواتو اما قبيل قارة ولي راه راه بالقوني اسم شرح كران بلان قاديو عدادس هنددات تهديد وحياو بضن وكل دوان اللي اسكدره مركي اللي ايقو قوستي ايقو قنعين واي inaan ka tanisu leh rabitaankaygana qaybtii labaad loo gudbay odayaasha dhaqanka saxiixa lahaa ayagana intii oo kale la marsiiyay wax walba oo suurgala oo qof lagu joojin karo ama lagu la kici karo lagu la kacay haddana alxamdulillah waa laga soo gudbay waxaan leeyahay siyaasaddu waxay leedahay garoon lagu ciyaaro madaxda qaranku wax alla iyo wixii ay samaysan kareen baarlamaanka labaad ee galmudug si hadafkooda u gaaraan wixii dadaal ay sameyn kareen way sameeyaan waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug baarlamaankiisa labaad loo soo xulay oo dabcan kaalinta ugu xoogga badan ay ayagu ku lahaayeen waqti badan juhdi badan dhaqaale badan ay ku bixiyeen inay dantooda ka gaaraan inay ku kalsoonaadaan oo xildhibaanada galmudug ay u daayaan aayaha galmudug inay ka tashtaan dadkii galmudug ku samata bixin lahayna ayagu ay doortaan ay xushaan laga joojiyey fargelinta iyo in loo yeeriyo baarlamaanka galmudug ee cusub waxaan leeyahay walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin qaab kasta oo aad ku soo baxdeen maanta xildhibaano xasaano lahaateen xildhibaano dadkooda iyo deegaankooda loo soo xulay lagu aaminayay dadka iyo dalkaanaateen wixii aad ku timaadeen maanta ma joogto maanta wixii joogtaa mas-uuliyad galmudug oo idin saaran inaad xiskiina adeegataan maskaxdiina la tashataan ka fikirtaan aayaha iyo masiirka galmudug aan la idin yeerinin hebel aan rabaa iyo hebel aan jeclaa iyo hebel aan wataa iyo qaad anaa ku keenay xildhibaanada galmudug mar labaad iyo mar saddexaad mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka codsanayaa anigoo ah murashax xildhibaan cabdinaasir aadan cismaan inaad codkiina isiisaan qorshihii baarlamaanka ama brogaraamka aan ugu talagalayna maalinteeda iyo meeshii loogu talagalay aan ka jeedin doono hadduu Ilaahay yiraahdo 17ka bishan January ayaa loo madlan yahay inay dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug waxaana la filayaa in tartan adag uu dhex maro musharaxiinta ku loolamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Xasan Sheekh Bukar Shabeel Latiifi Dhuusamareeb